Hawlgal qorsheysan ayaa waxa ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danab ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose halkaasi oo ay ku sugnayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada hawlgalka qorsheysan ka fuliyeen ayaa kala ah Muwaarag iyo Daarussalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odhuwa Yuusuf Raage ayaa lagu sheegay in hawlgalka intii uu socday lagu dilay 13 ruux oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale taliyaha uu xusay in hawlgalka lagu burburiyey gaadiid isugu jira baabuur iyo mootooyin, qaar kalena lagu qabtay. Qoraalkan ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu burburiyey qaraxyo Al-Shabaab ay qorsheynayeen in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed sida lagu xusay qoraalkan. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odhuwa ayaa waxaa loogu mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan weyn ka geystay howlgalkan. Waxaana General Odhuwa uu sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada dalka loogu ciribtirayo Al-Shabaab islamarkaana uu sii socon doono. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada Al-Shabaab ay inta badan weerarada ka geystaan, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro toos ah. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.